السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم كلن وعن أوناكسان لغستيال وحاد كسو دواتان برامشكا ترتنك قرآن أغرسكا بشا بركيسان رمضان وإنكا إيمان آيو إذاعة الرسالة رادي هوا هاتيلك وقفع وين ورباهين تصوماليا كهانا قادي هيا أموغدا إن ولي سامين وكدو حليا بلشدا مركا لأيقو وراركا إيا برامشدا وسو تبيو إنكا ستو لكل ميول لولان أدق وكاقا إيمان إيا لنا عموق باهياشا سيدة تيفي يدا إيا براها بلشدا أو ترابيل نغدي مركا لأيقو مقالة مغدشو إذا عد والباء وودا أي أولا دهاي هانا شدا دقاها دقيستا ياشيدا وحا اللوغو أقوانسدا مركا لقارو بشا براكيسان رمضان حليقاس و idaacaduhu ay sameeyaan isbeddel weyn oo xagga baahinta ah isla markaana ay soo kordhiyaan barnaamijyo badan oo la xiriira Ramadaanka isla markaana ay ka mid yihiin tartan aqooneed iyo kuwa kale oo lagu baranayo muhiimadda ay leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sida ay tahay in dadka muslimiinta ah ay uga faa'iideystaan أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل halkana waa idaacada risaala oo kamid ah idaacadaha gaarka loo leeyahay ee ka hawlgala magaalada Muqdisho xilligan waxaa ka soconaya tartan u gaar ah gabdhaha isla markaana ah quraanka kariimka kaas oo loogu talagalay in si gaar ah loogu dhiirigeliyo gabdhaha barta quraanka kariimka sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee idaacada risaala Xasan Cabdi Axmed waxaa sidoo kale isbeddel weyn oo ku yimaada guud ahaan barnaamijyada ka baxa idaacada waxa uu sheegay inay soo kordhiyaan barnaamijyo ay ugu talagaleen in ay bulshada uga faa'iideeyaan maalmaha lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan kuwaas oo ay ka mid yihiin tartan aqooneed noocyo kala duwan leh iyo sidoo kale barnaamijyo kale oo la xiriira cibaadada bisha barakeysan ee Ramadaan runtii waxaan ku soo dhaweynayaa idaacada risaale magaalada Muqdisho hadii aan u soo laabto su'aashaada idaacada risaale magaalada Muqdisho runtii bisha barakeysan ee Ramadaan waxay samaysa jadwal ka duwan bilaha kale ee caadiga waan ku shaqeyno waxa joogsada inta ugu badan barnaamijyada madadaalada idaacada ka bixi jiray kuwa dhalinyarada ah noqdaan oo kuwii kale la xiriira madadaalada waxaan beddelkooda gelinaa runtii barnaamijyadan isleenahay dadka bishaasi idinku tixan muslimiinta ah ee qeyraadka bisha barakeysan ee Ramadaan ka faa'iideysanaya wax badan ay ka faa'iidi karaan waxaa ka mid ah darsiyo diiniya oo jadwalka idaacadda inta badan lagu soo kordhiyo Ramadaankii iyo faa'iidooyinkeedii ka hadlaya waxaa sidoo kale ka mid ah barnaamijyo gaar ah oo barnaamij dadka lagu afurinayo oo todobadii sano la soo dhaafay risaale ka baxay barnaamijkaas oo ah afuri oo heel laba ajir waxaa ka qayb qaatay dhageystayaasheena lacaga $1 iyo $2 la mid ah ilaa $10 isku dardaraan ayaa waxaa noo suurta gashay inaan ku afurino ilaa iyo $200 oo qoys intaan ugu jiro bishaas barakeysan ee Ramadaan sidoo kale cawil waxaan qabanaa tartamo quraan akhriso oo wiilasha iyo gabdhaha isugu jira waana waxa ugu badan ee risaale lagu yaqaano qeyraadka marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan tartamada quraanka waxaan soo wadnay tan iyo aasaaskii idaacad risaala barnaamijkan afurina waxaan soo wadnay todobadii sano ee ugu dambeysay wuxuuna ahaa runtii mid hirgalay oo warbaahin badan ay nooga daysadeen sidoo kale shakhsiyaad badan oo caan baraha bulshada ay haatan bilaabeen oo nooga daysadeen fillaal axmed waxaan is leeyahay bisha barakeysan ee Ramadaan jadwalka aan u sameeyay idaacad risaala dhageystayaasheenuna way la qabsadeen daawadayaasheenu way la qabsadeen waliba way sugaan oo waxay yiraahdaan shacbaanka marka la gaaro risaala tartamadii quraanka ma qabanaysaa barnaamijyadii qeyraadkii lagu yiqiinay afur uu ka mid yahay ma qabanay darsi hebel ama darsiyadii ka hadlayay soonka iyo acmaashiisa iyo sida dadka ka faa'iideysan karaan masoo deynaysaa waliba waxyaabaha la yaab kale anaga ahaan diiwaan gelinay maamul ahaan waxaa ka mid ah haddii darsi ramadaanka ka hadlaya kiishalay baxay maanta si qaldan ugu noqdo ama jadwalkii wax yar iska bedelaan waxaa ku soo waxay dhowr qof oo taleefannadii soo garaacaya qaarkood ah warbaahintii imaanaya oo leh maxay sidaas ku dhacday shalaan dhageysanay yacni jid taas markaa waxay ku tusinaysaa dadku inay u bisil yihiin bisha barakeysan ee Ramadaan waxyaabaha loo soo deynayo warbaahintuna tusaale u noqon karta cawilow marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan guud ahaan idaacaduhu waxay ka midaysan yihiin in ay meesha ka saaraan oo ay joojiyaan barnaamijyada madadaalada ee muusiga iyo heesaha wata sidoo kalena
waxay taa beddelkeeda ay soo kordhiyaan barnaamijyo kale oo ay ugu talagaleen in inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan bulshadu ay wax ka faa'iido, kuwaas oo wata dhiirigelin gaar ah sida in dadka guuleysta la siiyo abaalmarino kala duwan isla markaana la halmaala hadba waxaa lagu tartamayo. Cawlin dhacda CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.